السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا السيد ورالكي محمد وهرتي يري أن أنا وحن درامي إن أن مهم تهاي إن هذا نيم هذا نقا تذكر على هاي سحر ساري كتواوي باقة أنو صابقني أو آ إن تذكر على هاي إن رئيس جيبوتي إما قاعدين أتون قرنول أن أنور جلين أن سينو يور بحين dabadeedna aan ku xigsiino wax la yiraahdo wala hadal amba dialogue la yiraah si markaa wixii danta een khuseysa ay umada reer Djibouti meesho daran baa joogaani aan si qalbi furan maskax furan aan isku wadaarsano mahadnaq kadib aan bila aadanka walaalahay halkeen mid ugu mahadnaqayo een ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo laga mahuraana oo muxuu ahaa een chaaniska dhisii aan isuguna mano sidii walaalkay horena uu yidhi haddaan dad muslimaan nahay oo reer Djibouti ah waxaan nahay dad majority muslimiin xitaa haddaanu nahay 99% waxaanu nahay dad yacnihii majority muslimiina dad kristiana waynu la lool yihiin iyo did aan diin aaminsaneynba Djibouti waynu la lool yihiin xitaa haddaanu garanayn kuleyba waa laga yaabaa inay way jiraan marka qudhadoodana waxaan u baahanahay inaan ixtiraano markaan leeyahay haddaan muslimiin nahay kama dhigna inaan muxuu ahaa aan yareysanayo dadka walaalaheena amba xabashada yihiin amba katolik amba diinta kale aamisan iska aamisanadaan kama dhigna inaan yareysanayo anigoo iyaga ixtiraamaya laakiinse maanta Djibouti waxay ka mid tahay wadanada muslimiinta ee u badan yihiin marka waa waajib bay nagu tahay haddaan muslim nahay inaan ugu mahadnoqno ilaahay laakiin waxaan ka soo horreysiyay tii bini'aadamka waad bini'aadamka ay soo eegayay ilaahay qalbigayga waxa ku jira wuu ogyahay marka laakiin waxaan saas baan priority-ga aan u soo hormariyay idinkeena in mahadnaqo maahin mid aan muxuu ahaa mid kale ka fadarayo taas waa isminteedii mahadnaqna halkaa bay ku joogsatay munaasabada maanta waa sidan horeba aan u sheegnay waxay ahayd wargelin warbixin iyo warahadal dhexdeena sidoo uu maxamed ku sheegay aniga ka hor uu sheegay muxuu ahaa laga joogay muddo 2 week si muxuu ahaa official ah ayaan muxuu ahaa aan u aqbalay mas-uuliyaddii laysoo bandhigay inaan muxuu ahaa aan madax ka noqdo ururkan CDU lirada CDU Centre Democratique Unifié ayaan ku aqbalay si official muddo 2 week anigiyo maxamed iyo dad kale oo nala jooga munaasabad gaar aan ku qabsanay muxuu ahaa halka magaalada Ottawa downtownga hotel waxaan filayaa inuu yahay Western hotel YouTube-kana waan soo gelinay in yar aad arki doontaan marka waa tii oo maanta marka wax dad intii ka ballaaran aan soo bandhignay weeyaan marka waxaan rabay inaan muxuu ahaa intan hadalka nisiin aan anigu horta aniga waramo waxa ii keenay inaan xusbin ku soo biiro muddo 23 sano iyo badh ayaan magaalada Ottawa joogaa xusbina kama mid aan hayn laakiin wixii wanaag wada xusbku doona ha noqdee waan iska rab taagayay haddii noqoto mid lagu mudaharaadayo oo lagu taageerayo dad libaateeyay haddii noqoto tii arxiba iyo haddii noqoto tii muxuu ahaa 90-kii lagu manifestinayay safaaradda Faransiiska iyo kuwii kale ka dambeeyayba intaba waan ka qayb galay intii aan waan tegi karayay waayo waxaan engagement baan isiisiiyay meeshii xaqdarada laga hadlayo inaan muxuu ahaa haddii laygu yeedho ay waqtigu ii saamaxayo inaan ka maqlaan marka tu Soomaaliyeed iyo tu Palestiin iyo tu cid walba waan ka soo qayb galay taariikh ahaan marka laakiin intan dambe dhowrkan sanadood ugu dambeysay aad baan arrintaas reer Djibouti iyo Soomaaliya isku xirsaaray waayo waxaan ka maqnaa in muddo laga bilaabo 1998-kii ilaa 2000 ilma imigaba inta badan waan ka maqanahay xoogga inta badan activity-ga waxaan saaraa muslimiinta iyo waddankan ku noolahay waad garanaysaa muslim presence saanu anigu waan ka mid ahay ninkii abuuray muslim presence oo ah muxuu ahaa movement intellectual oo imigana jira oo 10 sano ugu dambeysay waxyaabooyinkii ugu dambeeyay maanta la taaban karo aan sameynayna waxaa ka mid ah center laga furay qadar oo boqoradu ay furtay last year oo taariikhna ka mid yahay muxuu ahaa directorka meesha haysta
سنتر كاسو لغو فلنيو محو هالباتان كي سنو دي قدن بيسي وحي شقو دلن يرتا حركات ري يورب مسلمين تي كسيميين يو كوا كنديين كتومان كي سكويت من كي سنو قدن بيي او محو هاسي براتيكا لو سمي انتاس بو وقوري تاريخ ادركتين wax oo iyo praatiga ay iyo centerka iska turjumaya sheekh Yusuf Qardaay ba kamid dadka muxuu ha ku jira boorka iyo dad badan oo aanu la garanay yani waxan ka wada in intaan ku jira laga bilaabnaa 1998 in ma in ila ma imig waan ku jira laakiin dhowrkii sano ugu dambeeyay 3 sano 4 sano ugu dambeeyay arinta reer Djibouti baan dib ugu soo noqday waayo tii aan ku jiray process muslimaan hadda way fiday khalas way kaadi dib baan ugu soo noqday sidii dadka walaal reer Djibouti on arkayo mar markada mise wax ka dhaca mooyaane in wax ku soo kordhin marka maalintii aan ka daawaday maxamed rabash ee walaalkay tv gan ka arkay in abdirahim bay goornaya abdirahman waxa la soo gashay ka daawo xusb cusub la furay waan arkay marka waxaan arkay oday aniga aad iyo aad qiimay leh oo aabahay miga bedelkiisi ii taagan umar imli khere markaan arkay waxaan iri in hadalkiisi markaan dhageystay iyo hadalka maxamed rabash iyo dhowr qof oo markaa konkreega ka hadlay waan sarakacay waxaan idhi waa xusbigay weynkaas iyagoona aniga ii yeedhin oon waxba igu codsan ayaan maxamed amarka soo caasumaday waxaan ku xusbigaas xusbigiinaas baan rabaa inaan ku soo biiro waayo waxaan arkayay wixii aan waan sugay in muddo aba in iyagu ay turjumayaan oo ah muxuu ahaa anagu waxaan nahay xusbi dhexdhexaadiya anugana waxaan arkayay maanta arrimaha reer Djibouti iyo kuwa Soomaalida iyo kuwa kale xitaa badankood waddankan ku nool Kanadiyanka waxaa jira waxa la raado polarization laba pol baa la sameeyay xitaa kan tabo caankaas amba bidix baa tahay amba midig baa tahay dhexdi ma jirto intan dambana waxaad moodaa in xihaa marka wax dhexdi baa iska yaraatay amba bidix baa tahay midig baa tahay lagu qasab ma aha bidix noqotid midna noqotid muhiimku waxa weeyaan dhaqaale ahaan marka noqoto waxa laga yaabaa midig aad noqotid social ahaan marka noqoto waxa laga bidix inaad noqotid diin ahaan marka noqoto waxa laga yaabaa midig noqotid marka bidix iyo midig ma aha wax iska fudud ma aha oo laakiin waxaad moodaa adduunkan maanta ku noolahay waa adduun laba loo kala saaray oo la leeyahay amba aniga adiga mid tahay amba adiga soo horjeeda haddaan iga mid ahayn waa adiga soo horjeeda marka waxaan ka wadaa 3 sano oo halkan aan joogay marka noqoto siyaasadeed ee reer Djibouti xusbina kama mid baan ahayn laakiin xusbi walba oo aan arko wax wanaaga inuu wado waan taageeri jiray mar laakiin midna kama mid ahayn laakiin kan xusbigan waxaan go'aan ku gaarinaa kama mid noqdo waayo waxaan arkay anigu sida igu muuqato in ka turjumayo yacni waxyaabooyinkii loo baahnaa uu ka dhawaajiyo markaas saas baan waa ku aqbalay aan ilaahayna ugu mahadnaqayaa inuu isoo gaadhsiiyo waqtigaas iyo odayga cumar cilmi kheere oo da'da maanta soo gaadhay oo isagu ka turjumaya dadkii ka sii nool maanta dadkii waddanka u soo halgamay uu ka mid yahay maxamuud xarbi waqtiga cumar maxamuud xarbi la raxmay uu noolaa cumar dhalinyar buu ahaa marka taariikhda xitaa reer Djibouti marka la eego in badan ba waxbaanu ka garanayn laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dadka walaalaheen in ay taariikh darsaan iyadoo iyaguna shucuureen ku jirin taariikhda darsaan ay kala saaraan waxa yacnihi waaqac ee dhacay iyo wixii aan dhicin ee probagada suuqa la geliyey marka dad badan waxaa jira inagu intiina xakan fadhina nalaga siiyey imaaj xum oo na la yidhi ninkaasi wuxuu ka tala amba daba dhilif laakiin ninkaas intaa ilate mo plus compliqué que ça magacay sheegi maayo laakiin dadka qaarkood ba ka sii nool marka waxaan qof walba ku dhiirigelinayaa in taariikhda dadkooga iyo waddankooga ay darsaan d'une façon objective marka waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu haddana uma hadnaqayo dadka walaalahay ee xagga soo qayb galay hadalkan hadda waqtigii aan nisiinni ba gaadhay wixii su'aalad haysaan amba wixii comment haysaan ayaan deni gudbinna haddii walaalkay maxamed wax ku dareynay maxamed naasir.